Ardayda jaamacadda Alfa Faraceed ee magaalada Burco kuliyada caafimaadka ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka fuliyay adeegyo caafimaad oo bilaash ah iyagoo adeegyada siinayay dadkii abaaruhu saameeyeen ee ka soo barakacay deegaamadoodii iyagoo tagay kaamamay ku nool yihiin dadkaasi iyo waliba xanaanooyinka degmada waxa uu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Faraceed ee magaalada Burco Cabdiqani Ibrahim Xasan iyo hormuudka kuliyada caafimaadka Dr. Mukhtar Maxamed Jaamac waxa kaloo halkaas ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Daahir iyo qaar ka mid ah ardayda kuliyada caafimaadka jaamacadda Alfa ee kulli aanu ka socono maanta jaamacadda Alfa waxaan nimi markaa gobolka Caynaba iyadoo markaas aan fulinay adeegyo caafimaad ardayda si tawracada voluntary iyo runtii isuduwaha gobolku aad buu noogu soo dhaweeyay waanu ku mahadsanahay sida diirran noo soo dhaweeyay insha Allah iyo taageerada mugaleena siiyay aad baan ugu mahadcelinayaa ee runtii gobolkan waxa ka jirta baahi weyn marka dadku waxa kula dardaarmaya in wixii awoodooda ay ku soo caawiyaan iyo karaankooda haday noqoto xagga caafimaadka iyo haday noqoto baahida kale biyaha ee gobolku aad kugu baahan yahay sidoo kale ardaydani maanta waxay ka kooban yihiin group farabadan kuwa socona maamulka jaamacadda qolo dhaqaatiira oo isugu jira marka dhaqtarro inta badan eegaya dadka xanuunada iyadoo markaas loo qorayo dawooyinkii iyo sidoo kale waxaan la socda qaybta shaybaadhka waxaan kaloo sidaa dawooyin aan free ku siinayna dadka marka nooc kasta ah marka qofka soo la baaro qofka soo marka hore dhaqtarku wareysto hadhow la baaraya wixii xanuun hadii la daweeyo waa la siinayaa labadaba marka adeegaas inta badan ka kooban tahay kale waxaan ka fulinay xarunta ay TB-da degmada iyo qayb kale marka lagu soo horiyay IDP-da labada meeladba waaynaba in sugna waxa arkay waxa weeye waa goob dadkii soo barakacay ka soo barakacay abaaraha ay joogan waxaan soo gaarsiinay anagoo ka socona jaamacadda Alfa waxaan soo gaarsiinay dawooyin iyo laboratory shaybaad dadkan tabaarisan aan ugu talagalnay halkan waxa yeelay waxa weeye waa laboratory-ga nimada laboratory-ga jooga halkan waxa jooga farmasiga halkan waxa jooga ardaydii ku baareysay dadkii tabaarisnaa waxaan soo gaarsiinay waxa weeye dadkan waxa weeye waa dawooyin ki degdeg ah ama emergency drugs loo yaqaanay oo waxa jira markay ay dhacdo faamin ama waxa loo yaqaan drugs waxa jira cudurro imaada sida shumbiyoodka iyo mislasta marka dawooyinkii loogu talagalay nawan sidna waxa lagu soo booqday arday ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco ee Alfa University qaybteeda Burco iyo dhakhaatiir waxa halka ka fulinaya daaweyn iyo baalis si mutadawacnimo ah aad iyo aad iyo aad baan waxaan kula laagu ugu mahadcelinaynaa waanu soo dhaweynaynaa runtii waxaan ka mid ahay ardayda caafimaadka barata jaamacadda Alfa University maanta waxaan ku soo baxnay dadkii abaaruhu saameeyeen ee deegaanka Caynaba ama magaalada Caynaba waxaanan ka fulinaynaa adeegyo caafimaad oo free annagoo ay nala socdaan dhakhaatiirteedii waxna baraysay iyo annagoo ardaydiyo waxaan ka baranay ayaanan u gudbinaynay dadkayga si voluntary baan dadka ugu shaqeynay Masha Allah dawooyin baan u seenaa jaamacadeedu ay iskeedu soo iibisay iyadu waxa kale oo halkaas ka hadlay dadkii soo barakacay ee loo fidiyay adeegyada caafimaad mudoha deer walaalay laba bilood baa wuxuu xunsanayay marka maxaa dhacday markii horena inuu ku naga shumayo si xun buu naga shuma dalashii sheegayna waa nala geeyay dadkii la hayamiyay baanu hayna caray Itoobiya la geeyay xanaanooyin markay Itoobiya leedahay baanu geyno dabatan xanaanooyin kan waxba nooga ma qaban xanuunkiisii haddartan dadka soo barakay caashayaa baa muhiim ah halkan weebalayda la keenay deesi wanaagsan ma noo aragnaa dhaqaat dhaqtar de fiican oo hadii aad u sharaf badan ma noo anagu aragnaa amfta hage una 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 wadna fara maskaxda wangarta intaas wala way xanuunaysha mahad Cali Goodir Star TV aynaba